السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أرديزة شرفت له وكوحران Greenways Academy آدي آدي يعني سلام يا وحاجة على هاي سان انتكو حيسي انا دي وحيستان ما شاء الله that's good حد دوما انت بشارة يعني اذن هيا بشارة سان اذن هيا لو حتى هاي كانال كا Greenways Academy وحان روائنا كسو قد بيو كورسات دم يستيران او فري اه كورسات بلاش اه او تحانا اه او انجليش جرامر كا اه جرامر اه baro ina ku soo gudbiyo maanta ayaan kursa sino bilaabanaysaa soo ardayda codsigooda maartay toobiga ciwaanka kala duwan bay soo weydiinayaan soo marka waxaan jecelstay saddex xana ah smartay inaan casharka u soo gudbiyo sidoo kalena sida waxa wanaagsan qofku markuu u rabo inuu wax fahmo in maartay as aska uu si fiican iska soo dhiso marka casharaan damca inaan idin soo gudbiyo xogaa qaarkood advance ah way ila fiicnaa oo sababta ila fiicnaana soo xitaay waxaan jeclahay marka aan qofka aan wax u sharaxayo in maaragtay uu ila socon karo soo qofka hadduu dhunsan yahay uusan kula socon karin xoogaa dhibaato waay soo marka maanta koorse free ah oo english grammar ah baan maaragtay aan bilaabaynaa waxaana kusoo gudbin doonaa kanaalkan Greenways Academy soo insha allah waxaan rajaynayaa marka waxaaweynka lagaaga baahan yahay waxa tahay number 1 in waqti aad samaysato oo casharada aad ku daawato number 2 in buug iyo qalin uu ku diyaarsanaado sababtoo ah koorsada maartay casharada waxaa la socon doon exercise la socon doono soo exercise-yadaas marka inaad ka shaqeyso aad iyo aad ayay muhiim u yihiin intaas waxaa dheer buugga aan dhiganayno insha allah oo aan grammar-kan ka dhigan doono asagana sidoo kale waan idin soo gudbin doonaa laakiin buugga waxaa la rabaa inaad iibsataan okay waa $5 kaliya waay soo $5 maartay waxay inaga caawinaysaa wax macluumaadka iyo qaabka aan casharkan usoo gudbin doono bay inaga caawinaysaa soo insha allah marka buuggaasina buug aad iyo aad u wanaagsan waaye oo aan isticmaali doono insha allah soo qaabka aad u iibsan doonto insha allah iyo then markaad waad ila qaalkan waa idin soo dhigi doonaa insha allah soo halkaasaad igala soo xiriiri doontaan waxaan rajaynayaa in aan baran doono luqadda ingiriisiga ah si yaro aad iyo aad u fudud soo insha allah marka koorsada aan maanta aan gudagalno ina marshal okay haddaba marka buugga aan isla fiirino wuxuu ka kooban yahay inta toobig uu ka kooban yahay ciwaanadu ka kooban yahay iyo waxyaabooyinka aan ku baranayno sidoo kalena ciwaanka ugu horeeya ayaan maanta aan u gudageli doonaa toobiga ugu horeeya okay haddaba aan isla socono marka good okay soo buuggan haddaba wuxuu ka kooban yahay waad arkaysaan grammarkii capital letter nouns-kii yah soo ciwaanada dhan inaad arkaysaan aad u jeedaan baan jeclahay soo buugga wuxuu ka kooban yahay 14 topic buu ka kooban yahay oo grammarka aas-aaskiisa lagu baranayo soo buuggan baa wuxuu inoo noqon doonaa saldhig buu inoo noqon doonaa soo waxyaabooyin kale oo buuggan aan ka mid ahayn oo insha allah aan soo qaadan doono si aan waxyaabooyin badan u fahanno waan samayn doonaa insha allah okay ya soo waxyaabaha laga rabo waxay tahay arday ahaan in casharada aad si xiriir ah aad u daawato waxaan samayn doonaa casharada muqaalada marka aan soo gelinayo casharka koowaad casharka labaad saas aan soo gelin doonaa si haddii maalin ay ku dhaafto aad ula socoto kii ku dhaafay iyo mid kale let's go okay haddaba toobinka ugu horeeya oo buuggaanu ku bilaabanay waxa leeyahay what is grammar what is grammar grammarku muxuu yahay soo buuggu muusan xusin faahfaahin grammar wax la yiraahdo laakiin insha allah ana faahfaahinayo grammarka siisaba waa luuqadda maartay laf dhabarteeda okay luuqaddu maartay shuruucda ay ku dhisan tahay ayaa waxa la yiraahdaa grammar ayaa la yiraahdaa wuxuu kala cadeynayaa in aad maartay jumlada aad samaysay inay qaldan tahay iyo inay saxan tahay ay utgeeda yeah that's good so insha allah marka waxaan rajaynayaa in grammarka aan si fiican aan u fahmi doono koorsadan maalinta aan dhameyno adigana haddaad ina la dhameyso waxaan rajaynayaa in grammarka si fiican aan u fahmi doono so grammarka luqadda ingiriisiga ah waxay maartay uu ka kooban yahay wax la yiraahdo 8 parts of speech ay utgeeda yeah 8 parts of speech kas ayaan marka halkaan aan ku qaadan doono okay yeah 8 parts of speech kasi waxaa ka mid ah noun waxaa ka mid ah pronoun verb adverb adjective preposition conjunction interjunction okay waa qaar waxay yiraahdaan maartay articles ka inay ka mid yihiin maartay 8 parts of speech ka okay laakiin sideedas baa ugu cadcad ay tigida articles kan sidoo kale ay kana waan u tagi doonaa okay let's go so halkan waxaan ku arki doonaa marka arday maartay ereyo isku aadiyeen ereyooyinkaas oo maartay turjumayo maartay 8 parts of speech key okay good every name is called a noun every name is called a noun magac walba waxa la yiraahdaa noun so noun waxa la yiraahdaa waa magac walba sida as field found under fountain street
and town okay yeah sida maarta field ground fountain maarta buurta waxa jira meesha sare buurta fountain street wadada town magaalo so okay waxa soo dhan maarta waa magacyo waa ay tigida that's good in place of noun the pronoun stands in place of noun the pronoun stands boos kan noun-ka waxa buuxa pronoun magacyaal ayaa buuxa so waxbaha ka walwalina waan isla arki doonaa siyaabooyinka oo magacyaalka oo booska noun-ka oo buuxo kaliya meeshaan waa iska hordhac ahaan as he pronoun-ku waxaa ka mid ah sida he and she can clap their hands so he and she waa gabdhahani maarti wiilkaasi gabdhaas waaye ayuu turjumayaa sida ay gacmahooda ay u sacbinayaan clap their hands the adjective describes a thing adjective-ku muxuu sameeyaa shay ayuu faahfaahin u ka baxshaa as magic wand or bridal ring magic wand waxaa layiraahdaa aan maartay xarig oo maartay kuwa saaxirinta ay isticmaalaan or bridal ring ama frantiga dadka isguursanaya so bridal waa sifo kan ayuu sifeynaya magicaasina maartay kan buu sifeynaya awitigeeda yaa waxaasoo dhan waa isla arki doonaa wax walwal ah ma jiro awitigeeda that's good most verbs haddaba maartay verbyada badankood mean action waxay turjumaan action okay fi'l something done wax dhacay okay yeah sida to read akhrin to write and write in wax la qoro to jump bodit and run in la ordo waxa soo dhan xaljada verb ayaa leedahay okay sawiranta soo arkaysan qofkaas boodiga qofkaas ordi kulli how things are done siyaabaha wax ay u dhacaan the adverbs tell adverb ka ayaa faahfaahin ka baxsho so adverb muxuu sameeyaa action ka saqafku u dhacay buu faahfaahin ka bixiya sida as quickly dhaqso okay slowly si tartiib badly si aad u xun well si wanaagsan so kuwaas waxa jira adverbs ayaa leeyahay okay yeah and adjective ka noun ka ayu faafayn ka bixiya okay magac ayu faafayn ka bixiya adverb kana muxuu faafayn ka baxsha verb ka ayu faafayn ka baxsha okay good the preposition shows relation preposition ka wuxuu tusiya isku xir ayu tusiya sida as in the street in taasi marka isku xir bay sameeyaysa at the station sidaan gaysid yeah station waxa jira waxyaabo badan oo noqon kara sida maartay meelaha oo boostajooyinka kale noqon karta meelaha shidaalka laga soo qaato kale okay yeah, so in iyo at oo kale iyo waxa jira preposition ayaa la yiraahdaa good conjunctions join in many ways so conjunctions waxa loo adeegsadaa in ay sameeyaan isku xir inay sameeyaan laba jumlo oo kala gaar ah inay isku keenaan ayaa sameeya sida sentences laba jumlo isku xiran laba word oo kale or phrase ama maartay jumla aan dhamaystirnayn oo kala go'an waxaa jira phrase ay jiraan so waxa ka mid ah conjunctionka or iyo and ayaa ka mid ah okay sida tusaale ahaan markaad conjunction maartay conjunctionadu waxa ka mid ah sababaha waxyaabooyinka sameeynaya waxay tahay laba jumle ay maartay isku keenaan so tusaale ahaan jumla aan soo qaato haddaad tiraahdo Fatuma is a girl waa jumla dhamaystiran Abdi is a boy waa jumla kale so harta marka inaad isku keento labadaas jumlo adigoo sameynaya conjunction aad adeegsanaya so waxaad dhigi kartaa Fatuma is a girl and Abdi and Abdi is a boy Abdi no will so anta samarka waxay turjumaysaa isku xirkaasi okay interjunction cries out interjunctions way oynaysa so ilmahan ama waxaan iska sameysteen oo just marti hor dhac ahaan oo buug hor dhac ahaan buu yahay so interjunction waxaa ka mid ah head oo kale so interjectionada marti waxay turjumaan dareen bay soo bandhigaan okay yeah wow waxaad la yaabtay okay oh okay yeah heed waxa waa yani fiira gaar waa okay yeah badanaana waxay wataan interjection ka waxay wataan calaamadas oo maartay calaamada la yaabka ayaa wataan exclamation okay an exclamation point must follow me so wuxuu leeyahay interjection ka mar walba waxa soo raaco exclamation ayaa soo raaca so just waxaan waa ilmo waxay iska yar sameysteen si maartay ayaku inoogu soo bandhigayaan maartay tusaale ahaan waxa uu ka kooban yahay hadalku ka kooban yahay sideed diba way maartay meeshaas ayaa lagu xusay so waxaan rajaynayaa inaad ila socotaan okay halkaas ayuu wuxuu ahaa marka uga soo baxay grammarka maartay hor dhac ahaan buu ahaa meeshaas ugu horeyso okay good ciwaanka labaad oo maartay aan qaadanayno wuuna iska kooban yahay mana badno insha allah waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad ila soconaysaan ciwaanka labaad waxaa lagu baranayaa capital letter so xuruuftii ayuu u galay okay ya xuruufta marka ABC-da waxay ka kooban tahay 26 xuruuf ayay ka kooban tahay so 26kaas iyo 6 xuruuf ay maartay ka kooban tahay ABC-da ka kooban tahay 21 waxa la yiraahdaa consonants ayaa la yiraahdaa waa shibanayaal 5 kalena waxa la yiraahdaa waa vowels ayaa la yiraahdaa waa shaqal ha shaqalka maartay ayaa loo adeegsadaa
ayutigeeda so capital letters ka ayaan maanta aan wax ka baran doonaa. Good, the capital letter, capital letter ku is also called, waxaa kaloo la yirahdaa a big letter, yani letterta xarafka weyn, yeah, okay, or upper case, sidoo kale waxaa la yirahdaa upper case letter. So magacyadaasi capital letter unbaa iskale, or sometimes just a capital, marar qaarna waxaa la yirahdaa capital clear ayaa la yirahdaa. So capital letter hadaad aragto big letter, upper case kulli waxaa la yirahdaa capital letter, waa xurufta waaweyn waa. So ABC-da saas ay u qoran tahay, aad aad ayay muhiim u tahay qofku inuu garanayo qaabka loo qoro. Okay, good. Hadda waxaan meeshan aan ku arkeynaa, when do you use a capital letter? Goormaad capital letter aad isticmaali kartaa? Okay, use a capital letter, waxaad isticmaalaysaa capital letter for the first letter in a sentence. Xarafka ugu horeeya mar walba oo jumla aad samaynayso, xarafka ugu horeeya mar walba waa inuu capital letter, capital letter uu noqdo. Tusaale ahaan, the dog is barking, eygu waa uu qaylinayaa. Bark waxaa la yirahdaa qaylida eyga ayaa la yirahdaa. So tiida su markaysad capital letter hadda noqoto. Come here halkan imow, sida waa capital letter. Come here halkan imow. Okay, good. Always use, badanaa isticmaal a capital letter, letada xarafka ugu horeeya for the word I. Yani I marka aad adeegsanayso wax walbo I la xiriiro, mar walbo ama jumlada gudihiisa ahaato ama jumlada banaankeeda ha ahaato, mar walba xarafkaasi I-daasi haddaad isticmaalayso, mar walba capital letter ha noqoto. Tusaale ahaan, I am 8 years old, aniga 8 sano jir ayaan ahay, so I waa la weyneeyay. Tom and I, Tom iyo aniga are good friends, so hanay saaxiibo wanaagsan. So I hadda waa arkaysaa jumlada dhexdeeda ayay timaaday, so waxaad isticmaalaysaa. Marka I-da ay maartay ay magacuyaal ay tahay, waxaad isticmaalaysaa capital letter. Are you together? Yeah. Laakiin ayda hadday just ay erey kale ay wadato, magac kale ay wadato, waxa waaye ma isticmaalo capitalka ma dhigaysid. Laakiin ayda hadday tahay ay keligeed taagan oo waxba uusan raacsaneyn oo jumlada dhexdeeda ay tahayna, mar walba waa inaad ka dhigto capital letter, inaad ka dhigto. Hadday yani horaanta jumlada ay timaado iyo haddayba dhexdhexda timaado, haddiiba aydaasi ay tahay ay keligeed ah oo waxba aan la soconin, capital letter waa inaad ka dhigto. Good. Use a capital letter. Capital letter waa inaad isticmaasho for the names of people, magacyada dadka sida Alice, Tom, James, Kim, Snow White, so magacyada dadka, magacyada Soomaalida, Abdi, Fatuma, Halima, Zainab, all names, xarfka ugu horeeya waa inuu noqdo capital letter. Mid xigta, use a capital letter for the names of places, meelaha, meel magaceed marka aad qorayso oo kale, xarfka ugu horeeya waa inuu noqdo capital letter, inuu noqdo sida National Museum, so National M to a capital, Museum M to a capital, so markaasid Bronx, okay, yeah, are we together? Zoo, London, Sacramento, okay, yeah, waxaa soo dhan waa magacyo meel waa. So meel magaceed haddaad aragto, haddaba erey ugu horeeyo waa inuu noqdo capital letter, inuu noqdo. Okay, use a capital letter. Sidoo kale capital letter waxaad isticmaalaysaa for festivals, okay, yeah, dabaaldegyada, holidays iyo maalmaha fasaxa ah, okay, days of the week, maalmaha usbuuca, xarfka ugu horeeya months of the year ama bilaha sanadka. Okay, so maalmaha la dabaaldego oo maarta xalfooyinka, holidays maalmaha fasaxyada, days of the week maalmaha usbuuca, month of the year, okay, yeah, bilaha sanadka, xaraf walba ugu horeeya waa inuu noqdo capital letter. Sida tusaale ahaan, New Year's Day, so new the end wa capital, year wa capital, day wa capital, right? Christmas, oh, galada dabaaldegta, seed wa capital, Labor Day maalmaha maalinta shaqaalaha, health wa capital, day wa capital, Mother's Day maalinta hooyooyinka, so markaasi Sunday, S to a capital, Monday, M to a capital, okay? Friday, capital wa after, January, J to a capital, May, July, October, okay? So wad wad arkaysaan. Maalmaha maarte la dabaaldego hadda New Year's Day, so new the N to a capital, noqonaysaa yadi, Y the capital, D the capital, okay? Sida Labor Day, so waa laba xaraf, laba waad oo isla socota waa. So labadaba waa inaad capital aad ka dhigto, L tana capital, D tana capital. Mother's Day, M to a capital, D to a capital. Laakiin maalmaha usbuuca xarafka ugu horeeya kaliya ayaa capital noqonaya, iyo maartay bilaha sanadka. Are we together? So halkaas ayaa waxa u adeegsan kartaa siyaabooyinka capital letters-ka loo adeegsado, waa siyaabooyinkaas. Aad iyo aad ayayna muhiim u tahay qofku inuu garto. Are we together? Masha Allah, that's good. So waxaan rabaa marka exercise-kan inaad isku soo daydaan. Exercise 1 wuxuu leeyahay circle the letters that should be capital. Waa inaad goobin aad geliso xarfaha la rabo inay capital noqdaan. Then write the correct letter in the space above them. Haddaba marka ereyga marka aad goobin geliso, ereygii la rabo inaad capital letter ka dhigto,
xarafkaasi korkiisa ayaad ku qoreysaa. Okay, su'aalahaasi waad akhrinaysaa, then meesha capital letter u baahan waxaad samaynaysaa goobamin badgelinaysaa, kadibna waad saxaysaa. Hadda way qaldan yihiin, way isku dhex yaacsan yihiin, abitigeeda sida u qoran yihiin hadda way qaldan tahay. So waxaa laga rabaa marka sida ugu saxsan inaad aad u qorto abitigeeda. Hadda waxaan soo garay muuqaalka gabagabadiisa, waxaan jeclahay in maartay muuqaalkani inaad like saarto oo asxaabtiinna la wadaagtaan si arday tiro badan uu kanaalka ay ugu soo xirmaan oo ayakana ay uga faa'iidaystaan. Waqtigiina aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. maanta iyo maalinta xigta intaan ka kulmi doono. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.